waddanka cadaalad darro ka jirta waa la sheegayaa de wixii jira hay waa la isku dul nool yahay hadii la igu kaliifo waxaan sheegi doonaa wax badan oo halista horaa la igu soo sheegay markii aan waddanka ku soo guriyay noqday ee aan ka imi London in waarankaas uu jiray Cornel Jaamac Maxamuud Aadan Doolal oo ka mid ah mujaahiinta SNM oo la hadlay telefishinka Hong Cable TV ayaa sheegay in loo soo jaray waaran qabashada oo lagu xiray mujaahidka mujaahidku waxa uu sheegay inay xadigiisa ay ka dambeeyeen madaxweynaha Soomaaliland isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladiisa ka mid ah sidatan aniga horta xalay baa la soo sheegay madaxweynaha laga soo sheegay in ay magaranaysay waarankaasu jiro oo xaqiiqo yahay wax allaale wax adduunyaale wax laygu waaran garayana maan samayn anigu xukuumadda uma shaqeeyo haddii ilaa shaqo uma hayo haddii ilaa dhibaato uma geysanin waddanka dhibaato kama gelin waxay ila tahay un daandaansi inay tahay iyo ma garanaysaay ku tacadi tii hore daba socota ee labada sannadood ee xaqdarrada ah laygu xukumay anigu taasun baan u haystaa tii inay daba socoto waa hahadlin waxa weeye gidaarka fadhiiso cidnaba ma garanaysaa hadal yaanu kaa soo bixin yacni waxa weeye cabsigelin un baan anigu haystaa waaye marka maxaa kalifay kula taadu xilligana ku soo beegay waaranka xadhigga ay qabashada ah wallaahi adeerow wax allaale waxaan maanta aan ku tusmeeyo aan ku idhaahdo waxaasa ku soo beegay ma garanayo dee waxa weeye horta waddanku waa kan cakiran ee doorashooyinkiisii iyo ma garanaysaay waxaasu ay cakiran yihiin meelaba aan ma garanaysaaye maanta aan loo jahaynin malaa dee ma garanaysaayey ninkayga miskiinka ah ee aan cidnaba u shaqaynin ee hawlihiisa iyo geelihiisii iyo dadkiisii u baxay yunbay is yidhaahdeen ma garanaysaaye malaa dee waxbuu wadaa waanan ka qanciyay qof walba magaalo walba waan kala hadlay dadka dee anigu ciidan iyo ibna fulaam iyo hawl iyo midnaba ma wadin maantana ma wado magaaladeeda burcaan ku soo guriyay noqday shan habeen baan maqnaa waan soo noqday maantana burcaan joogaa wax dhibaato ana ma wado wax dhibaatiina ma jiraan dee iyagaa og wax allaale wax adduunyaale waarankay soo goosanayaan iyo haddii ilaah hawlahooda ma garanayo wax allaale waxay tahay waaye Cornel dadku waxay isweydiinayaan maxaa dhaliyey qabashada waarankaaga ma safarkii aad ugu baxday deegaanada hawdka gobolka Tugdheer iyo gobolka Saraar ayaa kalifiba kula tahay aniga waa sidaasunbay ila tahay sideebu yacni ma garanaysaay intaa safarka intaa lagu maray ilaa baledhiig ilaa coodanle ilaa iyo meesha la yidhaahdo xadhadhan ilaa qorlugu dilaa meygaagle ilaa gobolka Saraar baan soo maray dee ummaddaydii iyo dadkaygii baan u tegey geelaygii baan u tegey dadkaygii baan u tegey bal wuxuu ku nool yahay waxa ay tahay bal in roob sida waddanku roob uga daayay xaaladeedu say tahay ayaan anigu u tegey alleele waxay ila tahay safarkaas unbuu ahaa laakiin daandaasi markii horeba waayo horaa laygu soo sheegay markii aan waddanka ku soo guriyay noqday ee aan ka imi London in waarankaas uu jiray markii la ogaadayna laga noqday marka waxay ila tahay inuu kii hore uun daba socdo way kaa hore muxuu yahay ee London lagaaga soo sheegay ee markaa dalka timi layli hal qabto ma garanayo wax allaale wuxuu daaran yahay ma garanayo waxa weeye do kolley ma garanaysaayey barnaamijyo aan ka sii daayay barnaamijyada ayuun baan u malaynayaa in laygu daba socday sababtu ay tahay cid ma cayin cid ma aflagaadayn cidna wax ma odhanin wacyiga jira baan sheegay wacyiga jira haddii ilaah uu idmo maanta waddanku uu ka isman yahay iyo cadaalad xumada iyo cadaalad darrada ayaan baan anigu sheegay waana la sheegaya mar walba waana sheegi doonaa haddii ilaah idinka dhigo waayo Cornel waxaa jira arrimaha ciidamada maalin dhowaanta waxay sheegeen inaan lagu soo hadal qaadin warbaahinta social media arrimaha ciidamada wax ku saabsan maad ka hadashay oo ay dawladda ku xumaatay oo kale waan ka hadlay berigii hore aan xadhigkaga soo baxay waan maxay wixii jiray baan sheegay anigu wixii jiray yaan sheegay waxa jiran waa la sheegaya ciidamada cadaalad darra ka jirta waddankana cadaalad darra ka jirta waa la sheegayaa dee wixii jira haye waa la isku dul nool yahay mana aha dee tii aan ofweyna ka dagaalanay baa mid ka xun baa joogta oo jirta oo aanu sheegaynaa oo laba laab iyo saddex laab iyo afar laab ah waanu sheegaynaa cadaalad darrada jirta waxaana weeye dee waa aqal tuuq dhe ma dhacayso waxaan doonaan samaynayaa ma dhacayso waxa weeye wixii jira ee xaq darro ah cadaalad darro ah waa la sheegayaa cidda samaynaysana waa la yaqaanaa ee wada garta marka waxa weeye waan sheegay berigii aan soo baxay baan sheegay cadaalad darrada ka jirta ciidanka dhexdiisa maantana waa jirtaa
وزير ما لبنت مكان ونا وطن كي عندنا وعرني مايو عندنا وقتي مايو وان شو جيا هدي الله كليه وانا هلا يا هدي اللي يقول كلي فوق عن شيء جد وانا واحد بدن او هلسة واحد بدن او هلسة هردي او ان دول مري او ان دول مريو بان شيء جد وانا هدي للدين وايو عدرات حمضة يو مربع على شغلين للدين وايو دين وان شيء جد وانا ويا كورنا إلى خلاف كان إذا كان حكومة دين كده كده مركو جور يسمح قبل ما ي كردر وركده وركده عدال الحمضة ورعيدهم كل سكومي ده النقطة وركدا عيدا كتكل سوا عيسو وركدا عنك تاسو كسم أفر قدبة اللي يقوسو أفر تبوا اللي يقوه حوية حمر بوحد اللي يشي واللي يقوه إذا مو كشري يمشي له دوب رعو واللي يقوه عيدا كوك عدون كسمية واللي يقوه عبد المدوب الله حجري واللي يقوه كرقي وحاسمية وحي شوغان فرمانا قاربا شوغ أو أنا أقانني ولا بالربوت كوغري يتلسك قلنا هو وابا وابا سمية وحن وتلسك قل وسمية دي تليا عيدنكو وسمية وحدم سمية شرع تارو هو يقول حري هو محكمة يقول صاري ولا يقول أي هو حلال واحد ويا لوحد يجي هلا نشر ما تهوين ولا خور عادي هو عدالة درهنا أنا يلين إن بدم بالله قلت له سعد الله قلت له تمتى هذا ما قرأته إن أنا عدالة هم يلين وأنا قلت له قادر عدالة درو دل كوتا إلى شدان وحوى ينبت قليدو إلى شدان وح الله له وح الدنيا له وح ديبا أي سكي إلى ليان جيس يا كلام رأي وحكا ويدينا كون رايلكا سفر ومدوني كو ودن بيه كم رأيي هاوتك قبل كتوق لريا قبل كسرار أياك حد لي وحاو دارنا سفر كيساسي وحوى يا سفر كيكا هطان كاكا شكي وحوى يا أنا يو صاحبة دي ديان ودى سعوني أو أنا تشوفين كم دي هاي وحان أغب حناي عند عندين أن سوء إيجيني أبارتا يو روبياري دكا تتوطن كا غيري جيو هل كاتشوغا ولا شيء حنوستاني سيو عنكا قادي ميش اللي يلادو توكا ميش اللي يلادو كارتا هبريد دبنا أن قولو قطي مري إلا إي عودن اللي بلديك ميش اللي يلادو حادلن چيدا أن سو مري غيري جيني أنو قطي ميش اللي يلادو هدي الله كدوغا آدم وال أيو كساب سنا مرك خوري مرك دمنا قبل كسرات بان كود بيسي مقرني ساي and dia anugu dhibaatana magaysan dhibaatana isku meel dadkayga dhibaato ma qoodo wadankayga dhibaato in aanu qoodo diyaar uma yihi horeysa iyo dambaysa Cabdi Rashid Timir Hon Cable TV Burco